dugsi quraan online ma doonaysay fursada ugu fiican adigoo jooga gurigaaga dal ama dibad aad carruurtaada ku bari kartid quraanka kariimka ama ma tahay qof weyn oo u baahan inuu hadda xifdiyo quraanka bartana tafsiirka axaadiista iyo ducooyinka haddaba maanta waxaan haynaa fursad dahabi ah dugsi quraan online oo ah madaraso qaabka online-ka lagu barto quraanka kariimka ayaa qaadanaya arday cusub oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn ama haddaan si kale u dhigno da'yar iyo dadka da'da ah haddaba dugsi quraan online oo ay diyaar ku yihiin macallimiin sanado badan soo ahaa barbaariyaal kuna takhasusay culuunta quraanka iyo maadooyinka diiniga waxay dadka iska diiwaangeliya barayaan 1 xifdinta quraanka kariimka 2 hingaada waa 3 tafsiirka quraanka kariimka 4 kutubada axaadiista tan shanaadna waxay noqonaysaa ducooyinka haddaba waalidiintu u raba caruurtooda ama nafsadooda ama dadka kale ee shaqeeya balse u baahan in ay quraanka xifdiyaan waxaa la xasuusinayaa in isdiiwaangelinta dugsi quraan online ay socoto ayna kooban tahay tirada hadda la qaadanayo faahfaahin wixii intaa dheeriya kala xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda whatsapp iyo wicitaanka caadigana waad ku helaysaan amaba ku dhifo linkiga whatsapp ee qaybta hoose ee commentiga aan soo dhignay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ballanteenna waa annagoo qur-aanka ka barana dugsi quraan online